sakaraadka xanuunka badan walaalayaal ha loo diyaar garoobo. Gabar nebigu dhalay sallallahu calayhi wasallam canug ay dhashay ayaa maalin sakaraaday, muqadamaadkii geerida ayuu soo galay, sakaraad ayuu canugii ahaa oo naftiisu ku saqaayoonaayey. Gabadhii waxay tiri, aabba iigu waca. Waa aabbaheed, waa rasuulka sallallahu calayhi wasallam. aabbahay iigu waca bay tiri, ha ii yimaado canug yar oo aan dhalaa muqadamaadkii sakaraadka soo koray. Waa loo sheegay oo gabadhaadaa ku wacaysaa la yidhi, canug yar oo ay dhashaa sakaraadka ah. Rasuulku wuxuu ku yidhi, salaad iga gaarsiiya gabadhayda, u sheega ina lilaahi maa akhada, ilaahay wuxuu qaata asagaa iska leh, wuxuu keena u bixiyana asagaa leh, shay walbana alla agtiisa ajal iyo wakhti la madaleeyo la magacaabay ku leeyihiine, gabadhaydu ha sabirto, hana ajir xisaabsata, buu dhahay sallallahu calayhi wasallam. Fariintii baa loo keenay inantii, fariintii baa loo soo sheegay. Markaasay tiri, la ya'tiyannaha, allaan ku dhaartay aabbahay waa ii imaana, canug yaraa ka sakaraad ah, canug yaroo dhashaa ka xanuunsa, aabbahay wuu ii imaanayaa intay alla ku dhaaratay. dhaartii markuu maqlay wuu soo istaagay sallallahu calayhi wasallam. markii la yidhi, inantii way dhaaratay inaad u tagto, waa soo dhaqaaqay dhowr saxaaba la socota, cabdiraxmaan ibni cawf baa la socda, mucaad ibnu jabal baa la socda, ubay ibnu kacab baa la socda, koox saxaabaa nebiga la socotay sallallahu calayhi wasallam. qolkii canugu ku sakaraadayuu soo galay, canugii yaraa ee muqadamaadka geerida ku jiray qolkuu ku soo xariiraayuu rasuulku soo galay. intaa ka bacdi, kii yaraa ee sakaraadkaa loo soo dhiibay, rasuulku mar allaalla marka loo soo dhiibuu jilbihiisii ku fadhiisiiyey, jilbahuu saa ugu fadhiisiiyey. ka bacdi canuga naftiisu way qaylinaysay, canuga yariiskaa naftiisu khaakh bay lahayd walaalaya, maray kor u baxaysa marna hoosay soo aadaysay. waa sebi, waxaasaa la sugaaya walaalaya. khaakh ayuu lahaa canugii, hoos ayay u soo noqonaysaa, kor bay aadaysaa, nafsadiisa waa taqacqaclaynaysaa. intaa ka bacdi rasuulku waa fiiriyey, jilbaha ayuu u saaran yahay, sakaraadka canugaha ayuu xamili waayey, waa u adkaysan waayey sallallahu calayhi wasallam. canugaa sakaraadka markuu saa u fiiriyey, dhibkii waxyaabaha haysta uu arkay, fafaadad caynaa, nebiga waa ooyey sallallahu calayhi wasallam, indhihiisaa biyo ka soo daatay sallallahu calayhi wasallam. waxa nebiga ka ooyaana sugaaya walaalayaal, waxa nebiga indhihiisa biyo ka soo qubaana sugaaya, ha la diyaar garoobo, aakhira ha loo diyaar garaysto, xumaanta ha layska daayo ama ha layska yareeyo walaalayaal, in badan dad aakhira aan noqono. daartaan waa ujeednaa, waa aragnay, waa ujeednaa waxay tahay, waa naxdintaan, waa dayntaan, waa balaayadaan, waa iscaydaan, waa dhibaatadaan, wax kaloo ka dambeeyaa ma laha. qof walbow aakhira u kasba daar fiican inaad hesho, war qof walbow aad u dadaal. nebiga waa ooyey sallallahu calayhi wasallam, nebiga mar allaalla markuu arkay mashaakilka, xanuunka, kurbada, dhibaatada canuga haysata, fafaadad caynaa. cabdiraxmaan ibni cawfaa yidhi, wa anta yaa rasuul allah, adi maa ooynahay rasuulkii ilaahayow, maa haadaa yaa rasuul allah, waxaan macay tahay rasuulkii ilaahayow, ma ooynaysaa rasuulkii ilaahayow? yabna cawf, ina haadihi raxma.